هوتيل كمانسور ايه مقالة حرقيسا وحاسي رسمية لوغو سو قبقبية ودا حدالة دي مدابة وسعودية قرب كتوسطة ايه حسبقة معارض كوطني ايه حسبقة محافظ كولمية وحان ايه لبادر دينا تلفيشة كايستار وشيغان وقتقة رسمية ايه مناسبة ميدو غوغو دعيطون تو وحانا اوغو هرين هالكاسي كهاد لي حاسا كافاتي افاياك حسبقة محافظ كولمية وحا ساكا aanu rabnaa inaannu idinla wadaagno xisbiga kulmiye iyo dhammaan xubnihii garabka toosinta iyo cadaaladda xisbigii wadani inaannu idinku wargelinno inay dhammaatay wadahadalladii ay ku wada jireen xisbiga iyo garabka toosintu go'aamadeediina la gaadhay لنا سو gabagabeeyay heshiiska laguna soo bandhigi doono xafladii gabagabada oo lagu qaban doono la qaban doono toddobaadka soo socda la qaban doono waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan xubnihii ka mid ahaa garabka toosinta iyo guud ahaanba xisbiga kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo shacabkiisaba inay la socdaan in toddobaadka soo socda xafladda la qaban doono halkaana lagu kala saxan doono qodobadii lagu heshiiyey ayaanu ku wargelinaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu waqtigaana nagu simo guul iyo nabadgelyo waxaa halkan fadhiya guddidii labada dhinac ee ka shaqaynaysay wadahadallada ayaa maanta halkan wada fadhida sidaasaanuna aanu idiin wargelinna aanu idiin sheegaynaa waxaa iyaduna makarafaka la wareegtay hinda jaamac gaani oo garabka wadahadalka xisbiga kulmiye mudaba kula jiray afayeenwa waxaana iyaduna goobta ka sheegtay farxad waxaa noo ah in ay maanta soo gabagabowdo wadahadalkii muddada dheer soconayay ee ay wada lahaayeen xisbiga xaakimka kulmiye iyo garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga wadani anigoo ku hadlaya afka garabka toosinta gebi ahaanba waxaa soo afjarmay wadahadalkii noo socday xisbiga xaakimka kulmiye iyadoo si farxad leh ay noogu dhammaatay heshiis iyo isafgarad leh waxaan u sheegayaa gebi ahaanba taageerayaashayada kala jooga dalka soomaaliland iyo dabadiisaba in haddii ilaahay ka dhigo toddobaadka inagu soo aadan ay dhici doonto xafladii weyneyd ee midowga غرب كتوسينتا إيا عدالة دا إيا حسب الحاكم ككلمية باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار هرقيسا